السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هو كل وراكسن ميل الباد جوكتان هالكن والدنيا تواني فوكس ودوا هذا برامج كان وان كجاه اللي دونا ورا اللي حرر ودن كإثيوبيا سجارة قلب كم وحنوجي دونا رز الوزراء أبي أحمد أو عيد مدي أو كقبسن لها ودن كإثيوبيا كجنا النبات جلي لها دم عن قاد ويسا توبر أسو حري إيو هذا الهيم بدن أو كذا لتي عيد مداسي عيد مدن أو أقوى دنا عمل تركا دنا عكلا سردون كا عيد مدي عركا إيو حيابك لدون السجوجرة aya la sheegayaa in tababar lagu soo gabagabeeyay wadanka Ethiopia ciidamadan magac gooni ah ayay u leeyihiin ciidanka xooga waa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ciidamadaasi waa ciidamo gooni u noqon doona ra'iisul wasaaraha sida idin muuqatana waa ciidamo tababar kala duwan ku hubaysan saraakiil sarsare oo bartay duulimaadyada iyo waliba ilaalinta madaxda sare ee Ethiopia ayaa u qalin jabiyay ciidamada Ethiopia kuwaasi oo loogu magacaabo ilaalinta ama loogu magac daray ilaalada jamhuuriyadda magacooda markaad fiiriso waxa uu noqonayaa mid loogu talagalay in astaanta guud lagu fiiriyo sida ay wararka Ethiopia ama wakaaladaha kala duwan ee dawladda ay qorayaan ciidamadan oo hoos tagaya hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Ethiopia ayaa qaatay tababaro adag oo ay ku baranayeen ilaalinta iyo waliba badbaadinta madaxda xilliyada adag ee halista ah ee xaaladuhu ay khatarta yihiin ciidankan oo lagu magacaabo ciidanka ilaalinta jamhuuriyadda ayaa haysta tababar adag oo ka duwan dhammaan tababarka ciidanka kale ee Ethiopia waxaana ciidankan tababarka qaatay la baray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa iyo waliba tababar kale oo adag hay'adda sirdoonka Ethiopia oo xogtan baahisa ayaa sheegtay in tababarkan ay iska kaashadeen hay'adna iyo waliba wadamada shisheeye taasi oo la baray ilaalinta madaxda VIP da diyaaradaha droneka ee wax basaasa iyo waliba dhacayaan waxyaabo kale to kuwaasi oo la doonayo inay ka hortagaan dhacdo kasta oo halis ah oo ku soo wajahan madaxda kala duwan ee wadanka Ethiopia ciidamadan ayaa waxa ay noqdeen kuwa hadal hayn dhaliyay sababtuna waxay tahay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen in ciidamada wadanka marka la fiiriyo si guud la isweydiinayay sidii amniyadka iyo xaaladaha kala duwan ee markaas jira loogu hortagi lahaa iyo waliba cid si gaar ah madaxda amnigooda u sugi lahayd ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waayadan dambe tababar kala duwan ayuu sameeyay oo ciidamo ayuu tababarayay laakiin ciidankani waa midkii ugu wanaagsanaa marka laga fiiriyo dhinaca tababarka iyo waliba wax ilaalinta waxaana loo arkaa inuu yahay ciidan loogu talagalay in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda in ay ilaaliyaan ra'iisul wasaaruhuna uu doonayo inuu kaga nabad galo dhammaan caqabadaha dhibaatooyinka iyo wax kasta oo kaga iman lahaa dhinacyada kale iyo isku dayada sida la wada ogsoon yahayna waxa jirtay waqti uu ra'iisul wasaaruhu ka badbaaday isku day kaasi oo sida uu sheegay la doonayay in lagu khaarijiyo xilli ay ciidamada kala duwani xafiiskiisa ay yimaadeen inkasta oo uu maareeyay sida uu isagu sheegay ayna caawisay tababar horeeto oo dhinaca khibradda ciidanka iyo sirdoonka oo uu qabay ciidankani waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan uguna halista badan marka la fiiriyo dhinaca tababarada iyo aqoonta ay ku hubaysan yihiin sidoo kale tan waxay noqon doonaan ciidanka ugu wahansan ugu wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca kale to dhinaca ilaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee xafiisyada kala duwan ee xukuumadda iyo xisbiga barwaaqo waxaadna moodaa ra'iisul wasaaruhu inuu u diyaar garoobayo madaxtinimada aan dhammaad kalahayn ee wadanka Ethiopia oo muddooyinkii ugu dambeeyay bay la leeyahay ra'iisul wasaaruhu waxa uu u diyaarinayaa boqortooyo ay hadda ka hor hooyadii ugu riyootay in Ethiopia noqoto halkaan uu ka sii wado dadka qaar ayaa waxay leeyihiin qodobada 6 ee dastuurka wadanka Ethiopia isbeddelka lagu sameynayo iyo waxyaabo kale oo ka horeeyay iyo kuwa kale oo soo socda intuba waa wax muujinaya ra'iisul wasaaruhu inuusan muddooyinkan ku talagashanayn wareejinta xilka ama baxita qorshe inaysan ugu jirin doorasho ee daafuran intii uu qabto inuu markaas iyada ah doorashadaas laga guuleysto taa beddelkeedana uu doonayo in uu sii wado arrimaha la xiriira gadista xisbigiisa horumarintiisa iyo sidoo kale inuu dhammaan is hoos geeyo hay'adaha kala duwan ee wadanka arrimaha federalism-kana
عدة كلية عبسيدة أغو بادن وكاقبايا يهيد أوروما أورومانا وكوكان عيي إن إثيوبيا دان يقعانتو دي سوق اللي دونتو لكن أيسان إساق كوهر إمانين واجي هوري دقدقين مردن بأيسان دقدقين حدا ناي فرصات سيان أرين تاسنا واحد مودا حدا إناي موقاتو وديغانا دا كلا دوان سيقار ولي بدول ديان كسومالي دا واحد مودا إناي كسو عطو قلبالارسي آد أبادن إنو كسو عطا أياد مودا ورين عديغان كورمادا سيدا إشيغيان dadka ka deegaanada si aqoon taw leh ama gudaha wadanka Ethiopia ku sugan ee arrimaha deegaanada iyo waliba siyaasada intaba indheendheeya Ra'iisul Wasaaraha wadanka Ethiopia ayay tan ugu soo aadaysa tababarka ciidamadan iyada oo dhawaan oo ciidamo kale oo fara badan kuwaasi oo tababar kala duwan qaatay ay tababar soo gabagabeeyeen waxaana la sheegay in ciidamadaasi yihiin kuwii ka hortagi lahaa wax walba oo Ethiopia ku soo wajahan gudaha iyo dibadba caqabad kastana ka hortagi lahaa sidaas la mid ah ciidankani waxaa loo arkaa kuwii Ra'iisul Wasaaraha isaga ka ilaalin lahaa wax walba oo ku yimaada ama ku soo wajahan ama cabsideedo ay timaado waxayna noqon doonaan ilaalada khaaska waa ciidamo isku xiran oo dhinaca sirdoonka dhinaca militaryka dhinaca booliska ah dhinacyo badan leh sidoo kale tana ciidamadii cirka shaqadii ciidanka cirka iyo shaqadii ciidanka militaryga dhulka iyo shaqadii sirdoonka iyo tii boolis intiiba isku bartay marka waa ciidan dhankasta laga diyaariyay looguna tala galay sida ay sheegayaan dadka ciidamadan aqoonta u leh amaba amniyadka in yaqaana ay leeyihiin abi waaw tashtay go'aan ayuuna gaaray wax laga qaban karana male xaaladiisa sida ay baahiyeen hay'adda sirdoonka wadanka Ethiopia ciidamada waxay sheegeen inay yihiin kuwa wax badan ku soo kordhin doona ilaalinta madaxda sarsare madaxtooyada iyo dhammaan meelaha loogu talagalay waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan tababarada iyo sidoo kale to sare u qaadida ciidamada wadanka Ethiopia laamahooda kala duwan ayna kamid tahay ciidamada VIP-gu qorshayaasha hadda ugu waaweyn ee socda ciidanka dhaxdiisa ayaana laga soo xulaya qaybihiisa kala duwan oo waa ciidamo markii horeba khibrada kala duwan lahaa haddana loo ziyadeeyay khibradan si ay hawlahooda u sii wataan horumarna u sameeyaan arintani waxay ku soo aadaysaa xilli Abiy Ahmed siyaasadiisu tan iyo 2018-kii aysan luga dhiganin ama aysan luga degin walina ay jiraan iska horimaadyo dhaqdhaqaaqyo dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ku soo laabtay gudaha wadanka Ethiopia xaaladda siyaasadeed ee xisbiga BB iyo xukuumadda Abiy Ahmedna ilaa iyo hadda waa mid degila oo aan degin sidaas darteed cabsidu waa ay jirtaa iyana wax walba ku iman karaan Ra'iisul Wasaaraha sidaas waa arinta keentay dadaalada xoog leh ee lagu bixinayo ilaali madaxda ciidamo gaar ah oo ilaaliyo tababarada noocyadan qaba wadamo kala duwan oo magacyadooda aysan sirdoonka wadanka Ethiopia shaacinin ayaa arintan kaalinta ugu weyn ku leh gacan ka seenaya laakiin waxa loo ogaa dhinaca military ahaan markay noqoto sanadihii la soo dhaafay dawladaha Turkiga ee Ruushka Shiinaha iyo kuwa kale taba inay ku lug lahaayeen xitaa Israa'il ayay warar ku sheegayeen in ay ciidamo badan tababar kala duwan u siisay dawladda Ethiopia inkasta oo midaasiyada aysan dawladdu xaqiijin bal waxa ku soo kordhay ciidamadan iyo halka loogu talagalayba wadna la socon doontaan tan iyo kulanti dambe oo maasantii